nidaam madaxweyne in dalku u guurayo oo lagu maamulayo haddeed qadiyadda Addis Ababa heshiiska laga gaadhay tacadiyadii nidaamkii hore geystay maxaa laga yeelayaa tirsiga islaamka oo lagu daray taariikhda Itoobiya iyo afka Soomaaliga oo ka mid noqday luqadaha shaqo ee dalka halkee ayuu marayaa wada hadalka qaran ee Itoobiya maxaa la isku raacay maxaana la isku diiday ku soo dhawow tabin aan ku soo koobayno halka uu maraya geedi socodka wada hadalka qaran ee dalkan Itoobiya anigu waa Axmed Awga halkanina waa JTN ee soo dhawaada jaalayaal fadlan like ta kay loobin muuqaalka iyo inaad subscribe dhahdo channelkeena YouTube wada hadallada qaran ee dalkan Itoobiya ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyay waxaana maalmahan soo idlaaday wareegii 500 ee ergooyinka kuwaasoo lagaga dooday arrimo masiiri ah la iskuna raacay qodobo badan oo saameyn ku yeelanaya dawladnimada dalka aynu ku horeyno nuxurka shirka jaraa'id ee galabta ay qabatay ku-xigeenka komishinka wada hadalka qaran ee Itoobiya qodobada ay soo qaaday ama ay shirka jaraa'id kaga hadashay waxa ku jira howlaha geedi socodka shirweynaha wada hadalka qaran waxay u socdaan si wanaagsan oo waafaqsan sidii uu qorshuhu ahaa 8 kooxood ee mid kasta ka kooban tahay 500 ee xubnood ayaa waqti xaadirkan ku guda jira marxaladii ay si buuxda ugu dhameystiri lahaayeen shaqooyinkooda lama oran karo geedi socodka wada hadalkan wax khilaaf ah kama iman ama wax khilaaf ah ma soo dhaxgalin ergooyinka doodaya ee khilaafaadka iyo ismarinwaaga ama isfahawaaga ka dhashay wuxuu fursad u noqday in si wanaagsan loo fahmo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay wada xaajoodku ergooyinku waxa khilaafaadka ismarinwaaga iyo isfahawaaga soo dhaxgala ku xaliyeen isdhagaysi iyo wada hadal 8 kooxood ee mid wala 500 xubin ka koobnayd waxay muddo soo wadeen wada xaajoodyo kooxeed waxayna badankoodu ansixiyeen oo ay gudbiyeen afkaartii ay ku heshiyeen ergooyinkan ah ka qaybgalayaashu waxay isku waafaqeen arrimaha intooda badan waxayna hadda ku guda jiraan dhameystirka hawlahooda koox dib u eegis iyo isku dubarid ah oo ergooyinka ka mid ah ayaa maanta bilaabay shaqadooda iyadoo kooxdan dib u eegaysa afkaarta ay soo gudbiyeen 8 kooxood sidoo kale mideynaysa oo isku keenaysa talooyinka soo noqonaya dhameystirka shaqada 8 kooxood waxay gacan ka geysanaysaa in afkaarta la isku geeyo oo si guud loo soo bandhigo waxaan wadnaa howlaha qaabilaadda baarista iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka ka dhasha geedi socodka wada hadalkan qaran hadda qiyaastii 4 meelood 3 meelood shaqadu gabagabo ayay ku dhowdahay shaqadeena xigtana waxay noqon doontaa inaan natiijada guud si rasmi ah shacabka ugu soo bandhigno intaasi waa nuxurka shirka jaraa'id ee galabta qabatay ku-xigeen komishinka wada hadalka qaran xogaha kale ee ku xeeran ajandayaasha laga dooday waxa ka mid ah shirka wada tashiga qaran ee Itoobiya waxa laga gaadhay is-afgaradyo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha qaran dhiska waxaana ku jira dambiyadii iyo xadgudubyadii ay dawladihii hore geysteen waxa lagu heshiiyey in dhammaan dambiyadii xadgudubyadii tacadiyadii iyo dulmigii ay dawladihii hore u geysteen shacabka in mas'uuliyadooda loo nisbeeyo nidaamyadii iyo dawladihii talada hayay ee aan loo nisbeyn qowmiyadda ama bulshada uu hogaamiyuhu ka soo jeeday taasoo macnaheedu yahay dhammaan tacadiyadii xasuuqyadii iyo gaboodfalladii nidaamyadii hore ka dhacay oo dhan ee shacabka soo gaadhay waxa loo nisbeeyay lagulana xisaabtamaya nidaamkii xilligaas talada hayay ee marnaba mas'uul amarkiisa tacadi lagu geystay ama sargaal ama askariba dheh tacadi geystay ama xasuuq geystay laguma beegsanayo haybtiisa qowmiyadiisa ama qabiilkiisa dooda calanka Itoobiya halkan laba talo ayaa loo gudbiyay heerka go'aan qaadashada oo soo dhaafay heerka wada tashiga kooxaha 500 ah kuwaasoo kala ah in calanka hadda jira uu sidiisa sii ahaado laguna sii isticmaalo sidiisa ama in xidigta laga saaro talooyin kale ayaa jiray oo iyaga la iska tuuray dhinac la isaga dhigay waxa ku jiray in gaashaan lagu bedelo xidigta waran in lagu bedelo iyo sidoo kale waxa ku jiray in astaanta biyo xidheenka abbaay lagu bedelo dhammaan talooyinkaas iyo kuwa kale oo badan daaqada ayaa laga tuuray heesta qaranka laba talo ayaa iyadana la isku raacay oo u gudbay heerka go'aan gaadhista waxayna kala yihiin heesta hadda jirta in wax laga bedelo iyo inaan wax laga bedelin labadaba waa la isku raacay kaltirsiga ama taariikhda dalka talooyinka la isku raacay waxa ku jira in taariikhda ama tirsiga dalka lagu daro kaltirsiga islaamiga ah ee hijriga haddiidna loogu xisaabtamo kaltirsi qaran ahaan taasina waa dood iyaduna ka go'aan gaadhista la sugayo
luuqadda qaranka waxaa la soo jeediyey laba aragti oo kale ah in loo baahan yahay luuqad qaran oo dalku wadaago in la sameeyo iyo inaan loo baahnayn labadaba maadaama arrintani ay xasaasi tahayna faahfaahin dheeraad ah weli la iskuma raacin oo waxaa lala sugayaa go'aanka guud. afafka shaqada ama luuqadaha shaqada ee dalka waxaa la soo jeediyey in la tixgeliyo 13 luuqadood ay ku jiraan afka Axmaariga, afka Oromada, afka Soomaaliga, afka Canfarta, Tigranya, Waleyta iyo Sidaama. murankii mustaqbalka Addis Ababa isna xal baa loo helay. qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo warramaya wadatashiga qaran waxay sheegeen in ergooyinka 500 ah ee ka dooday magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba ay isku waafaqeen arrinta Addis Ababa, macnaha ay go'aan ka qaateen. ergadu waxaa la sheegay inay isku raaceen in Addis Ababa ay noqoto magaalo federaal ah ayna sidoo kale noqoto caasimadda Oromiya. waa laba caasimadood isbarkan, caasimaddii qaranka iyo caasimaddii Oromiya. arrinta ku saabsan danta gaarka ah, saamiga dheeriga ah ama faa'iidada gaarka ee Oromadu ay ku leedahay ama ay ku yeelanayso magaalada Addis Ababa iyada waxaa la yidhi mar dambe ayaa laga wada hadli doonaa. ergada wadahadalka qaran ee ka kooban kooxaha midiiba 500 qof ka kooban tahay ee ka qaybgelaya wadatashiga qaran ee Itoobiya waxay isku raaceen in qaab dhismeedka federaalka ee ku salaysan qowmiyaduhu uu sidiisa sii ahaado, macnaha inaan laga guurin lana bedelin dhinacna looga kicin nidaamka maamulada deegaanada ee ku salaysan qowmiyadaha ee uu dalku hadda ku dhisan yahay. sidoo kale waxay si buuxda ugu heshiiyeen in Itoobiya lagu maamulo hadeed nidaam madaxweyne uu hogaaminayo. hase yeeshee waxa weli la isku khilaafsan yahay sida madaxweynaha loo dooranayo ama loo soo dhisayo. in madaxweynaha laga soo doorto baarlamanka iyadoo nidaamku yahay baarlamaani ama in ay Itoobiya yeelato nidaam madaxweyne oo buuxa, madaxweynahana ay shacabku si toos ah u soo dooranayaan. waxaa go'aanka lagu qaadanayaa madasha 40,000 ee ergada wadahadalka qaran ay wada fadhiyaan. arrimaha kale ka mid yihiin qaab dhismeedka dawladda, nidaamka siyaasadeed, matalaadda iyo nidaamka doorashooyinka. waxaa la isku raacay in maadaama aan heshiis buuxa laga gaadhin, aragtiyaha kala duwan loo gudbiyo marxaladda xigta ee wadatashiga. qodobadan aan soo sheegnay macnaha go'aan la isku waafaqay oo kooxahan ka gaadhin ma jiro, marka waa in fadhiga guud loo gudbiyo ka go'aan gaadhistooda. sidoo kale waxaa jira khilaaf ku saabsan sida xubnaha golaha federationka House of Federation loo matalayo loo soo xulayo, taasna waxaa loo gudbiyey marxaladda xigta ee wadatashiga guud iyada oo ah qodob aan weli la isku waafaqin. dhammaan qodobada ergooyinka 500 ah ay ku heshiiyeen waxaa la horgeynayaa laguna ansixinayaa ama qaarkood lagu diidi doonaa kulaweynaha ergooyinka wadahadalka qaran ee 40,000 ay u dhan yihiin, halkaasna ka soo baxayaan go'aanada qarankan lagu maamulayo mustaqbalka.